Dat masakin ah on baraka ayal ah o kunol yang kamum ke baraka ayasya ke yalang gula hamagalada kismayo eh harunta kumil garka eh mamul gawlet ke somaliet eh jubalan. Ia deklasin afurad ah so garsi yang ambang so deken. Jali ada somali bantu community of organ of religio usai wadang kemarekan ka. Deklarasin afraad loso garsi masakin tabaraka ayasha jubalan gar aan kuwa kusugun yang gudah magalada kismayo iya iskin kajiraiti bur, beris, sokor, salid iyo temir kuwasi oo ah rashin ka aad kalanka istimal badanya xiliyada la kajira bisha barakaysan ee ramadan ka khar kamid ah dadka masakin tadurufaysan oo nasibku unwal dadan ina iyo helang ama qaadadan raashinka afurka iyo onko soo talagalay walaalnimo iyo qurbo joogta gaar ahaan Somali Bantu Community of Organ iyo kwaramen daran jeemeena sidoo kale u maadaliyana Somali Bantu Community of Organ sangni yahay warjo waxaan intuu iman walaalaheena oo dadan waxaan siiyeen raashin Somali Bantu Orten aniga arab gonjiya ahay walaal heena nasiye raashin oo madax galay oo bas aan ku soo intii no soo dhiibtay iyo intii nasiisba ilaahay gacantood kor allah ka dhigo cadawga allah ka qabto ayagana gacantooda gacan daanyeeran ku ognaa ku duuc waa u duceynayna dadkii no soo dhiiban walaal heena 114 quraanka xadiisan hawada u marinay dadkii nasiyeen iyo dadkii no soo dhiibay oo nadaam nagu siiyay barakadi nasiiti nasiitana aragni alhamdu al shukru al mulku rabbil alamin simnam sani boko na 14 zegurani wa mahawai wala wazigura nyose ni mikali amerika mchitara chintu mchinka afuri alhamdu alshukru almulku rabbil alamin mwezi mungu namzaidi sheni afuri gushani rais mona garba gushi ari ni na ait ari ni biru tagi na mar ditan biru jogi na mar waxan rabna nabad in dir aqmada ku xirno subhanallah ka wala ka zira na garsi oo markan adiga alhamdu rabbil alamin intayna baad ay mabruk asan dhigo ducada ay aqbalo way jeey may ay jeel dadka disadaan soo dhintay waxan rabna in baad bashbash oo raaxan sareysi sadaal naajina sareey ka dhig ونك إلى عفات سنوسي يا رب الحمد لله تعالى وبركاته مقعي محمود حاجي داوي وحي قرش نسديري عرقني عبد ويلب إلى حساب تقني قرشك إن شاء الله بر بين بر سليد سكر تمر انت اسم ارغوي تنا بدات كنين ول بمعناها وسوق قناشين انت كبه ان شاء الله ميسين كرجيان دا علمي اغونت اهاينا نينك او قبه وسيا دين سان قايده اما ان قايده علموغ اغونت اهاينا در ايدو جو سين كرجيون ان شاء الله سين سلام ني بقول تمن افرت قران كعدديس هيغان كبه يعني ري امريك ميسين شيغا الهي كعبسدا دات كان هلن سو تاليو عوت دي هذا المليون دولار ديبتان وال جرير وين ديقاو ilaahay oo mal la badadi dadka la badadi baahi jirto wadanka fatahada dhidi ilaahay ka cabsada dadka baraakiyaal halan dhiso baraak miningaal halan dhiso baahdo mininka ka daran gol un injeedna insha Allah uno legal kan jeeyaan laakin dadka baahdo halka biyo ee america ilbaab jannada umudan islaam ilaahay ka cabsada dadka suwal hal soo siyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaalahay dhamaan ahsanta jisa kala bulker brida nasiida. Ya. Afuraada nasiida. Jisi ima hada seen ka hayn. Assalamualaikum. Subhan wa helni wa hayn mudad wa helni ilaahay kor allah niga dhigo inti no soo dhiibti inti kala bukor allah niga dhigo. Ah. ee alaan garsi ciidan xarba labis kayn waxay inta ka qaran ta karabna dadan xagga ka arkay sidoocayn xagga ka arkay doontiin insha Allah ta'ala markaanti jimaad iyo xag waxa xag jeer Soomaal bantu iyo waxa inta joog dhamaantood ducada Allah aqbalo dukan ka tahay sababta ka saay ka akhbar la markaan kan markaa farxad aragtaan anaga qarna farxad soo noo dareen ku farxad oo soo dareen insha Allah ta'ala sidintaan waxay dhawaa wadana bariis yar oo la bixay wadana timirtaana wadana dhamaanta arabda wadana saar ku ana insha Allah ta'ala تمركو اي لم قريت ده لكن كوري بر يعني سين نك سين مغم الو انت اي مرتر انا سيو في هوا انا سيو Anka dambenti iya ay gobta ku waramay wakiilka Somali Bantu Community of Organ usu unroo gudaha magaalada Kismaayo ona loonso wakiiladi deeqdan raashin afrunta ah ina usu dirsiyo dadka danyarta ah oo ku sugan kaamumka baraka ayasha ee ku yaalan gudaha magaalada Kismaayo mudane Awad Maxamed Maxaad oo soo jeediyay hadal dhiirigelin iyo shaqo gudasho iskeenka jirta sangni ahaay warje
سين وذا سلامي سمال باتو كوميونيتي أورغان كل سين وذا سلامي سلاشان كقوس سين سين كترجل راشين كسيني ولك يا رادن واقعي سمال باتو كوشعاشان قوس إم إيه تولو ينشو برا باتين يوم كوبي قوس ماي إسكناف لو دو بدوي سولا لو قوس دوي نين والسيوي مال نين هم نين كدي سدوي كاستيل تتكلم سين هاي تن أتن أتى سمال باتو أتن مال والبسون كقابن تام مايربنا أتن إن لمت إيه إن أيسون والكدغ دان سين سلامي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waria Yusuf Dabiamba, Television Ka Alamiga, SBTV.